xisbiga himilo qaran oo ka dhan ahayd hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed duluucda doodoodii maanta ayaana la xiriirtay dhagaysiga dhinacyada dacwadda ku lugta leh gariiqaanka guud ee dowladda cusmaan cilmi guuleed oo difaacayay dacwadda ka dhanka ahayd hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed ayaa ku doodayay sababihii keenay in wafdigii u hogaaminayay xisbiga himilo qaran looga baajiyay safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo. Hay-addan dacwaddeed halkan taallo waxa ay mas-uul ka tahay maamulka hawada Soomaaliyeed, waxa ay la macaamishaa kambaniyada sharikadaha diyaaradaha, waxayna la shaqaysaa hay-adda la yiraahdo KAWA oo u qaybsan UN-ka arrimaha hawada. Waxa ka soo baxay oo nootomyada ah waxaa lagula macaamilaa sharikadaha iyo hay-addaas, haba yaraatee rakaabka sharikadaha qaado wax xiriira lama leh. Dhinaca kale, abukaat Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ayaa ka hor yimid doodii gariyaqaanka iyagoo sheegay in qaladaadkii ay hay-adda duulista ugu gaftay xisbiga himilo qaran ee lasoo bandhigay inay ahayn mid ay ku qanac karaan. Ujeedada warqadan ku qoran ee main objectivekan laga dhigay ama ujeedada ugu weyn oo kulanka laysuu wacay waxay ahayd in la hormariyo adeega duulimaadyada shirkadaha diyaaradaha Muqdisho iyo Asmara iyo Addis Ababa iyo Sanac, diyaaradahaas in laysku xiro oo serviceka ay bixinayaan si wanaagsan ay u bixiyaan, isla markaana connectionkooda laga shaqeeyo ayay hay-adda ee KAWA isugu wacday. Laakiin wax amni iyo waxyaabo la xiraayo iyo wax kale iyo sida ayay ku fasireen wax shaqeeya kuleeda male. Maxkamaddana waxaa maleen nuskadan inay hortaalo ayadana waafasiri kartaa. Sidaas darteed wax micnaa iyo wax cilaaqaa oo ay warqadan la leedahay waxa ay ka hadlayaan midna ma jirto. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa gabagabadii sheegay in maxkamaddu ay dhageysiga labada dhinac kadib soo baarayaan dhankooda go-aanka ayna soo gudbin doonaan. 16-kii bishii tobnaad sanadkii hore ayay ahayd markii ay maxkamadda qabatay dacwad ka socotay xisbiga himilo qaran oo lagu ashtakoonayay safar la sheegay in laga baajiyay xisbiga mas-uuliyiintii uu horkacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sugaal Macalin Maxamuud,